jabuuti mudane ismaaciil cumar geele oo leeyahay soomaaliya ilaa intii ay burburtay dowladdii soomaaliya la oran jiray siyaad barre ay soomaali kala wada carartay ay istishay wuxuu jundi badan iyo tacab badan oo maal iyo adduunya wax walba leh u geliyey sidii mar labaad ay cagooda isku taag lahay soomaali wuxuu tacab badan geliyey siduu wadaadashiin lahaa somalilan iyo soomaaliya laakiin madaxweyne waxaan u sheegayaa waa inuu isweydiiya xaggay salaadana ka xidhmi laadahay soomaali 30 sano ilaa shirkii carta ayuu adduunya wax walba geliyey waxa xaggay ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweyneanu tala siinaa mudane madaxweyne ismaaciil cumar geele waxaan ku leeyahay madaxweynaha soomaaliyeed ee maanta adduunweynuhu aqoonsan yahay ayaa tahay soomaalida adi intaasoo dhan tacab kaa gelinaysid beele aanu ka soo jeednaa mayna soomaali ahayn maanaanu soomaalida ku jirin dhibtanna haysaa soomaali kala baabiisay tikoorkan iyo cusriyadan ay soomaali nagu haysay ilaahay baa arkaya ayay soomaali ayna waxba ugu hagaageen adiguna arrintaad gelinaysaa waa baca waa xaweeyaan arrin aan suurto geleen inay soomaali gacanta isku taagto ilaa la xalilo weliba khaasaan adiga xil baa kaa saarane ad intaad shir u qabatid soomaali waxgaradkooda abwaanadooda mutacalimadooda madax dhaqankooda aad gogol u dhigtid jabuuti aad tiraahdo waa bal sheega ummaddani dembiga ay gashay dembigan aan lahayn moogtahay caf dembigan aan lahayn moogtahay loo yaraan loo qabaneyn dembigan aan muddaba lahayn xukunkan dheeraaday ee socda een isba taageen bal inaad weydiisid waxgaradka soomaaliyeed hadday madax tahay hadday aqoonyahanno tahay ayaanu kaa codsanaynaa xil baa kaa saaran ayaynu noqonin arrintaad oon lagugu sufeynin gabaygii gaariye uu lahaa nin daweel la leeyahay dembi uuba leeyahay inuu daaramo ogolo isagay u daranta yaan lagugu sufeyn madaxweyneye arrintan wax ka qabo maogtahay miidiya ku wareegaya marka hore waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo madax dhaqameed badan abwaano aqoonyahanno iskugu jira oo in badan dhawaaqooda ka dhawaaqay arrintan fuquuqa ama haybsooca ama tikoorka inay tahay arrin xun oo ku xun islaanimada ku xun bini-aadamnimada ku xun soomaalinimada oo iyagu reygooda ka dhiibtay waan ugu mahad celinayaa waxaana leeyahay ilaahay ay idkasaasiiyo waxaan kaloon u mahad celinayaa dad badan oo iyaga qudhidooda quluubta nagala socday oo arrintan ka xun laakiin aanan fursad u helin inay arrintan soo bandhigaan laakiin diidan oo u arkay inay dhaqan xun tahay kuwaana waan u mahad celinayaa waxa kale oo si gaar ugu mahad celinayaa abwaan yuusuf shaacir oo isagu in badan arrintaa tacab badan geliyey juddi badan geliyey waqti badan geliyey sida waxaan u suuri lahaayeen isagana waan u mahad celinaynaa wuxuuna istaahilaa in la siiyo aanu siino waan u ognahay insha allahu tacaala waqtigan soo socda isaga iyo abwaano badan iyo madax dhaqabeedna waxaanu siin doonaa waxaanu ku xusno shahaado sharafiya aanu ku xusno.